بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ذل هان تيمبا أخيار تسيه توسكا نو داون إساي كسور دوادا وركا بينمو عمق بايا STN وضا بدا دوركا نعاو أدوه بوهن الرعالي كان نغوات كو داون دون تان ناو حاكم دا فرطة سوماليقو قرال لما چري چرين انتا قرال سوى چرتي dawladdi maxamed siyaado hirgelisay horteed maxaa loo hirgelin waayay waxa magaalada caasimadda muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta afkeena soomaaliga la qorayadu ay ka soo qayb galeen aqoonyahanno soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa qoristi afka soomaaliga sidoo kale waxa munaasabadda ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee soomaaliya ኤርትራ ወታደሮች ከኢትዮጵያ ጋር ሆነ ይወጉናል ይወጉን የሚል ደግሞ ፕሮፓጋንዳ እንደዚህ እየተናፈሰ ነው ያለው። ይሄም መሰረተ ቢስ ማስረጃ ነው። ደውለደ ኢትዮጵያ ያ ደንሰይን ዒዳማ ሶማሊያ አይ ከገብ ቃተን ደጋልክ ለለገለይ ሆገ ትክሬገ ወቆይገ ደልካሲ ኢትዮጵያ ከደአይ ወሃይና ወረካ አርንታስ ኩሳብሰን ኩትልማንተይ አበ ከመጅራና ሰል ይራቶና ለሃይን dawladda Fiidnaam ayaa sheegtay inay xoojinayso taageerada ay siiso dalalka Soomaaliya iyadoo dhinacyada isku haya doorashooyinka ugu baaqday in halkama dambeysa laga gaaro khilaafka ku aadan nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici doona qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan baahinteena wararka Fiidnimo saaxiibayaal u diyaar garooba goorno